horta dhoofka xoolaha de dhibaatooyinka hortaaganaad way badan yihiin. waxaa hortaagan itiraaf la-aanteena hortaagan, awood darada dowladeena hortaagan. hase ahaatee soomaalidu waxay tiraahdaa haddii aad dhimanayso dhareerkaa la iska duwaa. markaa inagu intii itaalkeenna ah inaynu dhaqdhaqaaqno ayaa inoo habboonayd. intiina ma muuqato marka laga tago itiraaf la-aanta iyo dowlad la-aanteena iyo waxaase aynaan weli itiraafaysan oo dee loogu garaabayo aanay cidina ku qasbaynin iyadana. hase ahaatee waxa weeyaan adeer in xoolaha dee laysku dhibo oo la yidhaahdo ha noo dhoofaan, waayo waa lafdhabartii dhaqaalaha baa la yidhi. innagiina waxbaynu ka hadlaynaa in gebigoodiiba la baabiyo aakhiro loo riday oo kalluunkii iyo xoolahaba aynu dhoofin lahayn. hase ahaatee waxaan muuqan dadaalkii wasaaradeed ama dowladeed ee xoolaha lagu dhoofin lahaa. cadeelayaashu iyagaa taga sacuudi iyo abudabi iyo meelo oo iska soo furta qandaraasi hadday soo helaan, qoladanna waa kuwan kusoo saaraya khidmadda ee khidmad weliba dhigala iyo cashuuraiyo wax iyo wax ha laga qaado, cashuurtu waa gooni wixii sharciyay. markaa waxa weeyaan gaabis badan oo ka muuqda ciddii u xil saarnayd xoolaha oo aanay isku dayaynin ama taraayala ka gelaynin in xoolaha dhoofkooda la furo. waayo adduunku sacuudiga uun maaha. haddii waxaan oo dhanba la bedelo oo gebigiisaba inta laqalo hilib ahaan lagu dhoofiyo adduunyada in badan baa qaadan lahayd. haddii arigan dhoolee dhoofayaba layska daayo oo inta laqalo hilib ahaan lagu dhoofiyo waxaa qaadan lahaa adduunyada kuwo badanoo dee sacuudigan ba ahayn. markaa dadaalkiibaa meesha ka maqan oo aan jirin oo ay wasaaraddu aada iyo aada ugu fashilan tahay oo eedaha dul yaalla uunbay ka mid tahay ee faraha badan leh weliba aqoon la-aantu hagaysa aanu sidaan qabo.